gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga wadani cismaan afgaab nuur ayaa shaaciyey waqtiga shirka golaha dhexe xisbiga wadani la qaban doono. Fariin uu diray xubnaha golaha dhexe xisbigaasi, xubnaha golaha dhexe ee xisbiga wadani, in shirkii golaha dhexe haddii ilaahay ka dhigo uu dhici doono 30-ka bisha 3-aad, haddii ilaahay ka dhigo March 30-keeda, uu ka qabsoomi doonana magaalada Hargeysa haddii ilaahay ka dhigo. Saa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe in ay ilaaliyaan waqtiga haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dabadaba, in ay dhowraan waqtiga oo ku asteysan 30-ka bisha 3-aad haddii ilaahay ka dhigo, in ay dhowraan goobta uu shirku ka dhacayaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii ilaahay ka dhigo. Saa darteed inuu kaadh bedelkii oo qof kasta oo golaha dhexe waxa uu leeyahay kaadhkii xubinnimada ee golaha dhexe ayuu haystaa. Saa darteed qof kasta muddada kaadhka loogu bedelaya waxay ka bilaabmi doontaa 17-ka bishan aynu ku jirno ilaa iyo 20-ka bisha soo socota ee Maarj ayaa kaadh bedelku uu noqon doonaa. Muddo koobanna waa lagu bedeli doonaa haddii ay kale qof kastaa kaadhkiisa hore u soo qaato hana ka bedesho xafiiska loo diyaariyey inay kaadh ka bedeshaan. Saa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynaynaa in la ilaaliyo waqtiga ku asteysan 30-ka bisha 3-aad iyadoo goobta shirku ka dhici doonaana ay tahay magaalada Hargeysa haddii ilaahay ka dhigo. Marka saas darteed baan ula socodsiinaynaa xubnaha golaha dhexe waxaa ka